halkani waa degmada Boona ee gobolka Salal waxay dhinaca galbeed ka xigtaa magaalada Boorama ilaa 100 kilometir waa deegaan Buuraleya waana u dhaxad isku xira saddex wadan oo kala ah Soomaaliland Ethiopia iyo Djibouti inkastoo baahiyo badan ay ka jiraan deegaankan toogu muhiimsan ay tahay caafimaadka ayaa dadka degmada Boon oo awalba lagu yaqaan hormood noo ahaa barnaamijka iska u xuqabso waxay bilaabeen inay si mutadawacnimo leh ugu gudagalaan guntana dhisa iskaga xidhaan xarun loo asteeyay isbitaalka ugu weyn deegaanada galbeedka Soomaaliland hal doorkii labeenta Boon ayaa isku yimiday hirgelinta hawshaasi muhiimka dadka deegaanadaasina ay baahi weyn u qabaan waana hawl loo baahnaa dad iyo badan ayaa mishan in laga soo daahay qof walba oo halkaasii ku sugan waxa wajigiisa ka muuqday farxad iyo rajo isbarkan oo ku salaysan mustaqbalka caafimaad ee deegaankaasi ballaaran waxana halkaasii baaq looga diray qurbajooga qolqoljooga xukuumadda Soomaaliland hay'adaha iyo qof kasta oo ka soo jeeda deegaanada galbeedka Soomaaliland taalkan horey baa loo dhagax dhigay waa isbitaalkii ay baahida u qabtay degmada Boon waxay diyaar u tahay magaaladu inay dhisato waxaan ugu baaqaynaa beelaha degan degmadani Boon ee la keeni doona caruurtooda dumarkooda dadkooda bukaanka inay qayb libaax ka qaataan isbitaalkan halkii intii wixii kaga aadanaa hawshii kaga aadanayd inay la socdaan oo ay qabsadaan insha allah inagoo mar dambe beelaha u yeedhi doona weliba guddoomiyeyaashooda maalintii horena ay joogeen waanu insha allah iyagana waxaan leenahay qaybgalkiinu ahaado mid la xusuusan doono waxa kaloon u baaqaynaa iyagana ummadda reer Boon ku abtirsata ama dibadda joogaan ama baadiyaha joogaan ama bandar ha joogaane ama Boon ha joogaane inay isbitaalkani ka soo qayb galaan dhismihiisa si buuxda waa isbitaal waxa weeyaan dan guud weeyi dadkeenna u baahan ma aha wax qof leeyahay wax shakhsi leeyahay wax reer leeyahay wax idil leedahay midna ma aha waa sabqad jaariyana tii ugu qiimo badnayd weeyaan waxa la doonayaa inay ka soo qayb galaan waxa kale oo aan baaq u diraynaa qurbajoogta reer Boon iyo kuwa kale ee iyaguna la baxaya beela qurbajoogta reer Boon ee ka soo jeeda beelaha degan ee degmada Xunkunto iyo kuwa kale ee iyaguna la baxaya muxuu ahaa khayriga ah waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan inay ka soo qayb galaan oo dhismihiisa isbitaalka ka qayb galaan baan ugu baaqaynaa waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha iyaguna caalamiga ah ee madaxa bannaan iyo kuwa kale injooyada ee dawliga ah dhammaan inay nagala qayb galaan iyaga oo meesha ninkii wax ku darsadaayba ilaahay aakhiradana uu xisaabin doono wanaagga uu halkaa gashaday waxaa kaloon ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliland oo maanta guddoomiyihii iyo maamulkiisii nagala joogaan inay ka soo qayb galaan dhismaha isbitaalkan insha allahu weliba wasaaradda caafimaadka waxaan ugu baaqaynaa inay arrintan qayb libaax ka qaadato oo ay hawsheedii tahay aan weli maxay haydaan ay weliba aan muxuu ahaa ay garatay inay beeshu dhisato waxaan doonaynaa inay iyaguna qayb libaax ka qaataan oo qaybtoodii ka qaataan ay lahaayeen howlaha ma cusbo dhaqtarkani hadalkiisa iyo dhagxdhigiisba way horreeyeen maanta halkan waxaa laga bilaabayaa in la jeexo oo dhaqtarkii la bilaabo waad arkaysaan waa u diyaar iska rogooyinkii waa ku halkaa jooga aw diyaargeliye guddoomiyaha degmadu waxa inta halkaa joogtaa waxay u diyaar u tahay inay contribution qaybtoodii ka qaataan wax uun aan leenahay oo aan u sheegaynaa bulshada reer Boon dal iyo dabadba beelaha degan inay qaybtoodii ka qaataan u diyaargaloobaan dhaqtarkani waa baahidii ugu weynayd ee loo baahnaa ilaahay bay noo suurageliyay maanta inuu noo suuragalo waa dhaqtar la wada leeyahay cidi gaar uma laha baahida Boon taalla waa ogtihiin degmada Boon waxaan leenahay ku soo dhawaada in walba qaybtaadii ka qaado reer miyiga iyo magaalada waxaan xasuusaa markii la dhigayay la dhisayay dariiqii isku xidhayay ciirigaabo iyo ardayda waxaa laga qaaday contribution cala $3 baan u bixinay haddii maanta ardayda iyo haweenka xoolo dhaqatada
بيرليدا كان عصتها عد والله هذا إنه إسكحيل صار وحنو ملين ليا إنه طريق هالكعب حي إنت على يوسف كيلومترها وحكب ضن إنه كان يدونه بعد آدي آدي قم هذا اللي يضحك يخف كريل أقترب كان البون كردسان كوي خو تاجري كوي هنتي دبحيي يخو هذا الله ديار كاب آدي آدي قم هذا اللي يا وحكرون لهم وسار ضعف ماتكو وحوله هيدي وحب ضن بين لوف ضن قريب تودي قم ضن كقاتم بين دونينا وعند دونينا dadkii boonu dhashay ama shaqaalada dibad jooga hadana ama shaqaalada gudaha jooga hadana iyagu inay u diyaar galoobaan dhaqtarkii maanta waa la jeexay waa la dhisayaa waxaan mahadcelinta ku dareyna nimankii beertan lahaa oo inta badan saddex qaybood mar raga dhiga qayb uu baa laga iibshay intii kale ugu deeqay degmada Reebon iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna hadal badan ma leh maanta ka wada qayb gala nin kasto ee hawshan u taalo ka wax weey war maanta ilaahay baan ugu mahadnaqaya دكتور كي واحد وحوم بان صوتني اسكول ام ام سيج وحوم بان صوتني ام بان كسو قبنين لكن ما انت كي وينا دكتور كي وينا او بون امريكا ايجارسي امريكا امريكا ايجارسي يا الهي با ايجارسي انا كو ما نقيا وا واخ لاغو فرحو ان وانا لا اسكا وحو قبصو يا ساعد نفسك ayay boon iyada de ugu horeyso de meel walba lagu ogyahay waa waxa weeyaan waa mabda' aad iyo aad u qurux badan oo wax la oo wax wadan kuba ku dhismay inagu waa shaqadeenni ku yar iyo ku weynba jiilkani imika iska wuxuu qabsaa waxaa lagu soo wadooday waday waxaan qabannaa hadday wada tahay hadday dhaqtar tahay hadday iskuul tahay iya lagu soo waday lankeen waxa weeyin barbarkay ka baxday waa ka hawshi la qaybtamay de waa bakayla baxay waa bakayla qaleen assalamu alaykum rahmat de umada inta leega doktor hargeysiin loo wada diyaar yahay oo wax walba maanta heegan anu nahay anaga wadaanay gudidi hawshani kullay saddex bilood baan hawsha wadnay dadaal badan baan ku bixinay maalig walba halkaas ku soo laba goor noqonayne bulshooyinka la shireynay waxaan waxa uu sameeyay inaan isku aragto qura aan ka noqono maanta horta way ilaahay mahdi mar hadaan isku aragti annahay oo hawshii maanta meel qura ay noo wada taagan tahay ilaahayna waxa ka rajaynaynaa inuu dhakhtarka ay noqdo dhakhtar ummadda anfaca kollayna waxa weeyaan nin waliba wixii uu ku lahaa anu monitor waan ka hadlo waxaan ku dhahay ma ihi aqil waxaan leeyahay laakiin suldaan beela dhex jooga suldaan beela dhex jooga sheekta نمانتا وكم قي هاي شيف أقل كي رارك يا عبد أحمد مرجع أفكي سأنا كو حد ليا وحلي هاي مانتا حلقة سود حلو سود يا رجلوبو حفلة دنو حفلة دي هوري إن أنا بوس كعبد أحمد نجوجا سلطان كبيلا دك جوجنا هاي وحلي هاي دمان هوسا إلى نقول كرب قلنا لو سود يا رجلوبو وحنا نقول رختكنا دكتور النافعة بون iyada oo baahi u qabta dhaqtarkan anase isweydiinin sidaan wax u qabsanaa hammi waxa na geliyey qurba joogta beelaha reer axmed ayaa hammiga na geliyey noo keenay inaan dhaqtar dhisanno hammiga iyaga na geliyey waanu ducaynaynaa khayr allah na siiyo hammigii aad na geliseen iyaga waxaan leeahay dee waa kaa maanta bilaabmee sidaad u wadaysiin dee way ninkaa dadka kale ee qurba joogta ee gobolka awdal ku nool waxaan leeyahay baahida halkaa taalla ee dhakhtarka ah ha laga soo wada qayb galo ninkii khayrka jecel ninkii maxaan ku idhaahdaayay ay dhibayso degmadu dhibaysi ha ka soo qayb galo oo ilaahay dartii dhakhtarka waxa loogu soo darsado guddida 12ka ah ee u samirtay ee intaa ku soo jirtayna waxaan leeyahay ilaahay naga jaayisiyo waayahay xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi xisbiga waxa la yiraahdaa kulmiye wax maxaan ku yiraahdaa wax qabadku ku caanbaxay baa la yiraahdaa boon maanta iniga fadhidaa inigana maanta ayay iniga fadhidaa inigii hay'ada wixii noo siiyay maanta la iniga fadhiyaa waa bilow waxa boorka ku qoran akoonnadii Dar es Salaam Bank iyo Dahabshiil Bank baa ku qoran cid kasta oo maxay aadanay u baahatay inay ku soo shurtana إن شاء الله أكون هذا سكسو سكسو شو بدونان
وحن أوصل بحدونا بون كوميونيتي أوصل بحدونا إن شاء الله تعالى أنت سوى أنت سوى أنت اللي قتري وحن باخدري يا دمان سيدهاري والله شاكي بيلا هديك جوج ملك ستي جوجان إن كسو قيب قلان وحن لحصم مدن عدي بلوذي مركي كوباد وحو الله بحي او اها بشر رحمد غارهان قيبت قرب جوجة وانو مهدنا غينا وحان لانا وحي اد بلوذين ماان تبلوغي سي او دبعا يان او تاقن ناي هالكاني عيد كستو مركا الله بحيسا انتاي بحيسا ان كبادن والله غفر دي اشاء الله تعالى ان اي محيداني الله بحضو السلام ما أنت فرحات بيتاعي نانك سوقيب كلو مناسبة دي فريتانكا بون جانان عروس بيتاعي نانا ما أنت وجوغو ونسيب ونانك سنبيتاي هذا البدن وباهنا لكن وحان إن شاء الله كو بورني يا دمان تذكرية بون لك ما حس قبصادان ندن غصو ودي جيستان سيدي لايتو نرقو وضايا قانا إسكاو حق قبصاديني هايس عاويسا دي ما ها إسكاو حق قبصو لكن نغو هايس عاويس مركا وين سوعي لنا هايس عاويسا دي السبتال كي دينا خود سنة هايس عاويسا دي برك تاسو ما يوحي نوو هير غليان بون نوحان لايا حي بون هنوالاتو أكا واحا فرحات إيه أما واحا فرحات نو عين أي بون ساكا ديارو تاي انا يدستو دختر كي بون iyadoo kaga qayb qaadanaysa iska wax u qabso dhamaanteedba miyigeeda magaaladeeda qolqol joogteeda qurba joogteeda intaba ay gamcaha ishaystaan farxad bay noo tahay runtii waa kuwa iska rogooyinka iga dambeeyay halka taagan boon iyagoo iska wax u qabso dhaqtarkan saaka diyaar u ah la bilaabay inay qaybtoodi ka qaadato cid walba runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa nin walba ilaahay ha ka abaal mariyo subxaana wa tacaala marka waxa kaloon baaq u soo jeedin lahaa cid kasto boon ka soo jeeda inay qayb ka noqoto runtii baahi weyn baa dhaqtarkan loo qabaa waa na xasuusiyey ee suuqa ay keenay walaalaha bilaabay way ku maadsan yihiin laakiin waa baahi jirta boon waxa saaka isku keenay halkan dhaqtarka baahi weyn bay u qabtaa waa dhaqtarkii boon ee mustaqbalka oo ka maqnaa muddo badan degmadan waxaan ku bilaabaynaa iska wuxuu qabsoo siday boon u lahayd caadada ama dhaqanka u ahayd ama hooyadii iska wuxuu qabsaay u ahayd dadweynaha reer boon iyo beelaha hoos yimaada iyo kuwa qurba joogta ah dhammaantood babaaqaan u diraynaa waxa weeji bilowga dhaqtarkan boon laga dhisayo ee maanta la bilaabayo maanta bisha tahay 18 bishii 2010aad iyo 2021ka baaqaan u diraynaa haddan dadkii reer boonahay ama odayaashii dhaqtarkan gacanta ku hayay bilowgiisa nahay waxaan baaq u diraynaa jaaliyadaha kale jaaliyadda bilowday ee ilaahay khayra siiyay reer axmed ee wixeedii maanta bilowday dadkana uu horseeday inay u abaabusho inay ka qayb galaan waxaa jaaliyadaha kale ee dadka reer boon u dhashay ama deegaanadeeda ka soo jeeda iyagana baaq ugu diraynaa inay saasoo kale si ka fiican uga soo qayb galaan oo sida jaaliyadda ku daydaan ama u midoobaan wax dhaqtarkan dhismihiisa baahida weyn loo qabo gobolka ilaa gobolladan awdal iyo salilba baahida weyni ka jirto dhaqtarka boon central hospital oo aan aas-aaskiisii iyo hindisihiisii kow ka ahaa waxaan mahad ballaadhan u celinayaa intii ila hirgelisay ee qurba joog ahayd waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhammaanba reer boon oo gamcaha isqabsaday waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa gaar ahaan cuqaasha iyo guddiga farsamo ee u soo dhabar adeygay ee ku soo dhibtooday isku riix dabadii soo ma garanaysaa ku soo guulaystay maanta ay halkaa inoo marayso waxaan ku faraxsanahay guusha aan ka gaadhnay hindisihii aan ma garanaysaa shaqadeeda ku jirnay waxaan mahad ballaadhan u celinayaa cid alla ciddii wax ku tartay ee ka soo qayb qaadatay waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa iyo ducaba intii qaadhaankan ugu horreeya soo bixisay ee anigu ka joogo beesha reer axmed ee qurba joogta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin maadaama oo loo diyaar yahay in man garanaysaa shaqadii laga wada qayb qaadanayo maanta la bilaabayo
anagu waxaan ka hadlaynaa kulli ka dhalinyar ahaan waxaan anagu contribution-ka ku bixinaa kulli garoonada iyo qaybta sportiga marka annaguna gudida waxaan u ballan qaadaynaa in tii maxay ahaan ay dhaqtarka inaan ku dari doono wixii anaga ka dhalinyar ahaan nagu soo gaaga aad iyo aad baan u mahadsantiin waa bilaabida dhagaxdhigga hore u dhacay sida laga soo dhawaajiyey oo bara saabka dhagaxdhigay ee 5tii bisha 12aad ee maanta 18 December aan joognana waxaan u joognaa bilaabidii dhaqtarka alxamdulillaah ilaahay baa mahadda iska leh een dhaqtarkana runtii wax weeyaan debaahida ay bulshada u qabaan qof kasto oo boon iyo deegaanadeeda ku xeeran mar uu soo gaaray uu dareemi karaa baahida loo qabo dhaqtarkan marka intii fikirkan lahayd iyo inta ka soo qayb qaadatay dhammaantood ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro kulli adduunyadu waa iska kooban tahay runtii wixii qofku sii hormarsado ilaahay dartii uu sii hormarsado baa ugu qiimi badan wax kale oo muxuu laga doondoonaa ma jirto sida laga dhawaajiyeyna runtii arrintani hadday noqoto iibinta dhulka hadday noqoto iminka dhagax iskorogooyinka jooga dhagaxaanta sida uma kala halin dhagax joogii boon deganaa dhammaan beeluhu way ka wada qayb qaateen wejiga u horeeya wejiyada dambana diyaar buu yihiin dhammaantood inay ka qayb qaataan beesha ay noo bilowday ama inamada qurba jooga ee reer boon iyo deegaanadeeda ka soo jeedana ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro wax wanaagsan bay bilaabeen oo wax taariikhdu xusi doonto u socon doona sida ay beeluhu iminka wejiga hore uga qayb qaateenna rajo fiican iyo didiilo fiican baa ka muuqata in dhakhtarka ay meel wanaagsan inoo gaari doono oo noqon doono dhakhtar dhulkan oo dhan lagu nasto biidnillaahi alkariim baahida weyn ee caafimaadka loo qabana inoo daboola insha allahu tacaala waa boon general hospital akownaduna way inoogu yaalaan boorka muxuu ahaa halkan iminka lagu soo bandhigay ku hadlay magacii shirkadda telesom iyo degmadan boon waxaan ku ballan qaadaynaa contributionka qaybteeda inaan bixinno oon ku kala joogsanaa dhakhtarka boon ee laga dhisayo degmada boon qaybtoodan bixinaynaa ninna lagama xigo nin walla wax ku darsanayaba dhakhtarkaasi diyaaro ilaahay agtiina xisaabsanaya anaguna inteeda diyaar baa la nahay waxaan ku hadlayaa afkii shirkaddii somtel ama daafshiil group anaga ahaan waxa weeyaan kolley daafshiil group dee xagga horumarinta aad bay uga qayb qaataa tana waxaan filaynaa insha allah inaan saa ugu dhaqsaha badan leh aan uga qabi qaadan doono hadduu alla idmo waana horumar dhammaan u baahan dhammaan degmada dadka ku nool degmada boon guud ahaan markaa waxaan aan leenahay waan uga qayb qaadan doonaa insha allah saa ugu dhaqsaha badan hadduu alla idmo horta meeshan waa boon ciddaan aqoon waa meel istraatiijiya degaano badan baa ku xidhan wadooyin ku baawurmariya ku cagmaraaba halka ma layska gudbaa waqo bariya galbeed koonfur iyo waqooyi halka ma layska gudbaa marka meel mustaqballe weeyaan meel mustaqballe weeyaan ciddaan ogeynu markaa in hawlaha laga qayb galo oo la dhisto oo la dego waa meesha ugu habboon halkani waxa laga iibsaday dhul boqol dhulkaasi waa run oo aad buu ballaaran yahay qiyaas aan la sameeyey oonaan eedhayna waararka iyo waxani baahida lacag baan ku qiyaasaynay alla boqol iyo siddeetan kuna oo guryaha lagu taagayo waxa ka badnaanaysa qalabayntii waa inaan dawladii ahayd lala hoos galaa laakiin anigu waxaan odhan lahaa beelo dhan baa halkan degan oo beelihii reerkan samaroon ka muuqdaya inay hawshaa dhabarka u dhigaan sidii meesha loo dhisi lahaa waxa ugu weyn ee ka qaadanayana waa qurbajoog waxay wax u kala hadhaan waa qurbajoog ee lacag yar u kala hadhaa ee laga sugayaa inay bixiyaan wixii gargaar kaleen halawa gooni marka fadlan walaalayaal waxaad malaakuway soo baara dhakhtarkaa inaan si u dedegsan dhisno waa boqol iyo boqol la iibsaday oo diyaar loo yahay hawshii maanta la bilaabay ku tartama inigoo tartamaya waxa khayriga lagu tartama ugu fiican dhakhtarkii degmada boon gudaheega un maahayna waxa uu simaaday ilaa 12 beelood inay ka soo qayb galaan haddii alla idmo qodobna waxa weeyaan qodob halkan laga dhawaajiyo ah horta ugu horeyn xukuumadda muuse iyo cabdiraxmaan ismaaciil siilici aad bay u mahadsan yihiin inta ay joogeen waxa boon ka hirgalay waa la garan karaa hadday riigag tahay hadday iskuulaad tahay
iyo haday MCH kaas oo wax laga qabta tahay in kulli sidii halkan baa odayaashu ay ka sheegeen ilaa degmada waxa la keenay gaadiidkii iyo iskurogadii kulli ka degma ahaana iskuroga ay noo joogta annaguna la diyaar baa nahay wixii dhankayaga ah annagoo hurmud ka noqonayna si uu gudoomiyaha gobolku sheegay isaguna ugu horreeyay weliba qaaraan bixinta uu halkaa ka sheegay $1,000 inuu ku deeqay Mawliid Maxamed Nuur annaguna waxa weeye diyaar baanu nahay xukuumadduna diyaar bay u tahay insha allah wixii horumara marka horeba waxay ku suntanayd waxqabadka bulshada suxufi cishqi degmada boone gobolka salal